كلو ونكسك كسور وذا برامج كان حوار دونه كسور قد بنا وربحنا دب ما سدى عالم كدجل كستا وربحنا دب حنيت كسور قد بنا ونا دجل كي يكرن إياه جلي وش جوع ما وكله دجل كيس دحات إيه دونه دا يدهروشكو أمر سدى كنا جنتال أو نوكليارا إيه جوين دونه دا إن لاد ياريو دجل يده مسيرك مدحونا يكرن يوم مسيرك مدحونا أمريكا كشوب بيدا وكحونا ياي إن دجل كان يقول إيه كجاران طور كده دبات إحساس صعدة عبسيده كوسه وجهان يوم معلومات كله وديار جروب ورجيس إكسبريس إكسو بعد ذلك إنجليز كأي شيء إنه يدور دون نفسنا إسا نفتي دي وقدم بيسي كده مركي ما دفعنا روش كفل دمير بوتن أو أمري صدق كنا جنتال ونوكليار إنه ديار ونقدان دجال ما دفعنا مريك شو بيدن يوم غدا إنه يسكت احتوري طبق وكده رهدي إنستاس وقول وياشا كده واد لبس نضاد iyadoo Ukraine ay soo wajahday cabsi ballaaran doorashooyinka Mareykanka ee soo socda waxa isku dayay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in kor u dhaqaajiyo isku daygiisa ugu dambeeyay ee guul looga gaari karo dagaalka Ukraine Vladimir Putin iyo xubnaha ku dhow ayaa si joogta ugu faani jiray xajmiga hubka weyn ee nukliyeerka ee Ruushka tar iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine cabsida dagaalka saddexaad ee dunida iyo markii la qirxday kadib markii Vladimir Putin uu ku amray kumanaan askara oo ka tirsan ciidamada gantaalada nukliyeerka ee Ruushka inay sameeyaan olotus ay diyaar u noqdaan dagaal sidoo sheegay warkeyska Express ee Ingiriiska olotuska dagaalka ayaa ka dhacay gobolka Safedoliska maalintii Khamiistii waxaa lagu arkay 3,000 askari oo ka tirsan Tagal Rocket Division oo loota Brider Choi ugu sareeya ee u diyaar garowga dagaalka sidoo sheegtay radar online muqaal video oo ku saabsan olotuska dagaalka qaybta gantaalada nukliyeerka ee Ruushka ayaa lagu muujiyay kanaalka TV-ga wasaaradda difaaca ee Ruushka muqaalku wuxuu muujinayaa kumanaan askari oo taabaran iyo gantaalada Yaris iyo sidoo kale tamanbaarig nuclear ee gantaalada balaastikada ee qaarada isaga gudba kuwaas oo laga cabsii qabo adduunka dhan sababtoo ah masaafadooda baaxadda ee ridada dheer oo ka badan 6,805 mayl dhulatuskan waxaa lagu ramayaa inuu ka koobnaan dhowr qaybood waxaana hadhay mushxarada iyo socodka gantaalada ee wadooyinka buuraha Oral waxaa kale oo Ruushku u tababaray kumanaan askari si ay isaga caabiyaan weerarada ka imanaya reer galbeedka ee qiimaha qaaliga u leh Ruushka sida hubka halista ah ee nukliyeerka inta lagu guda jiray dowladuska militariga sidoo kale kumanaan askari ayaa loo tababaray si ay isaga caabiyaan weerarada ka imanaya reer galbeedka ee qiimaha qaaliga ku kacaya iyo hubka halista ah ee nukliyeerka isticmaalka hubka noocaas oo kale ah ee hanjabaadaha ka dhanka Ukraine iyo reer galbeedka waxay kicin doontaa sidoo sheegay wargeyska Ingiriiska Express iyadoo ku qasbaysan NATO inay si degdeg dib u soo celiso xaaladaha shakiga kale ee kicin doona dagaalkii saddexaad ee dunida dagaalka sii dheeraanaya ee Ukraine Vladimir Putin iyo saraakiisha sare ee Ruushka ayaa si soo taraysa isugu arkay iyagoo dhabarka ku haya gidaarada sidoo sheegay wargeyska Ingiriiska iyadoo ay Ukraine si weyn u xoojisay weerareeda oo burburinaysa kaabayaasha muhiimka ee Ruushka si ay u soo ceshato gobolada iyo magaalooyinka uu ka qabsaday tan waxay markasta nagu sii dhaweynaysaa cabsida laga qabo taalimka Ruushka inuu aakhirka qaado tallaabooyin quusa ayuu sheegay wargeyska Ingiriiska isagoo ka soo saaraya keymaha dalkiisa hubka weyn ee hubka nukliyeerka waxaa looga digay inuu sameeyo tallaabooyin adag xitaa qaar ka mid ah xulafadiisa ee aadka ugu dhow dalka Ruushka uu ku jiro madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping laakiin kulanka toddobaadkii hore dhexmaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee ka dhacay magaalada Moscow ayaa sii kordhisay cabsida laga qabo in labada xulufe ee haysta hubka nukliyeerka isku sii dhawaadaan tan waxay imaanaysaa iyadoo Ruushka iyo Putin ay gaadheen dharbaaxo weyn kadib markii Joe Biden uu sheegay dhigiisa Ukraine Vladimir Zelensky in Mareykanku uu gacan gelin doono Ukraine gantaalada xukuumadda ee ridada dheer ee lagu magacdaray hubka yaab kale madaxweynaha Mareykanka iyo warkan u sheegay dhigiisa Ukraine wareegga ugu dambeeya ee wadahadalada ee dhexmaray labada hoggaamiye saddex sarkaal oo Mareykanka iyo saraakiil ka tirsan Kongareeska oo xoogaal u ah wada hadalladan ayaa u sheegay warbaahinta NBC waa guul weyn oo soo hoyatay Ukraine iyo Zelensky kuwaas oo muddo dheer ka codsanayay Mareykanka nidaamka gantaalada taatikada ee ciidanka ee loo yaqaano ATACMS hubkana iyo siin doona ciidamada awood oo ay ku garaacaan bartilmaameedyada meel ka fog ilaa iyo 180 kilomitir oo ay ku garaacaan khadadka saadka tareenada iyo goobaha taliska iyo xakamaynta
ee ka dambeeya jiidaha hore ee lagu dagaalamayo saraakiisha difaaca ee si kastaa ay qirtay in Mareykanka uusan haysan kayd badan oo gantaaladani maadaama ay aad uga qaalisan yihiin in la siiyo Ukraine marka loo eego madaficid qamaadka maamulka Joe Biden ee isweyn u beddelay muqfiyadiisa inuu u diro Ukraine hubkari iyadoo hore loogu eedeeyay inuu ka gaabiyay inuu siiyo Ukraine hub awood badan marka loo eego wadamada kale ee galbeedka aqalka cad ee Mareykanka iyo markii uu horeysay diiday oo ogolaanshaha codsiyada sida gantaalada lidka diyaaradaha qaybaha madaficida ee Hawsaad iyo gantaalada maraakiibta iyo nidaamka HIMARS kor inta aan la siin ogolaansho madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u muuqday inuu isku dhex tuuray dabka uu ka dheeraaday iyadoo Ukraine ay soo wajahday cabsi ballaadhan doorashooyinka Mareykanka ee soo socda wuxuu isku dayay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in kor u dhaqaajiyo isku daygiisa ugu dambeeyay ee guul looga gaari karo dagaalka Ukraine kor inta aan la soo afjarin maadaama madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu dhaqaaqayo dhinaca magacaabista xisbiga jamhuuriga doorashada soo socota ee Mareykanka inuu tartamo Donald Trump iyo hadda 10 dhibcood ka horeeya Joe Biden ra'yi hore dhawaan la sameeyay haddii mar kale madaxweyne uu noqdo 2024-ka waxaa laga yaabaa in waqti adag ay soo wajahday Ukraine John Simpson oo falqiyay Ingiriiska iyo soo jeediyay in hoggaamiyasha kale ee NATO si degdeg ah ugu diyaar garoobaan booska bananaan doona haddii Biden uu baxo tani waxay cadaadi saari kartaa Ukraine inay si degdeg ah ugu guuleysato dagaalka ka dhanka Ruushka maadaama taageerada Washington ay sii yaraan karto Ukraine waxaa taageero badan ay ka heshay Mareykanka xirbooyinka gargaarka militariga ee maamulka Biden oo ay ku jirto ku dhawaaqida heshiis hub oo ku kacay 325 milyan Khamiistii tan waa qalabka 47 ee laga soo saaro Pentagonka Mareykanka si loo caawiyo Ukraine tan iyo bisha Agoost ee 2022-kii haddii Trump uu guuleysto xilli kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa laga yaabaa inuusan arkin taageero badan oo Mareykanka ah ra'yi urun cusub oo ay samaysay Washington Post ayaa muujinaysa ogolaanshaha Biden 37% iyadoo tirada diida ee ahayd 56% dhinaca kale ogolaanshaha Trump ee codbixiyaasha ayaa ahayd mid sii kordhaysa inkasta oo wajahayo 91 dambiyadeed iyo 4 dacwadood oo lagu soo oogay Trump ayaa hore u sheegay in Mareykanka uusan bixin oo badan uusan u dirin Ukraine musharaxiinta kale ee jamhuuriga ayaa sidoo kale xoojiyay cabsida Ukraine ee ah in madaxweynaha xiga ee Mareykanka uu xadido qarashka Zelensky waxaa laga yaabaa inuu dareemo cadaadis ah in si dhaqso leh ugu guuleysto dagaalkani kahor doorashada soo socota ee Mareykanka waana waxa naga dhigaya inaan ka walwalno in dagaalka Ukraine uu galo iskahormaad cusub oo ku dhow dagaalkii saddexaad ee dunida iyadoo Mareykanka uu doonayo inay Ukraine si dhaqso leh ugu guuleysato Trump ayaa si cad u dhaleeciyay go'aanka Biden uu ugu diray Ukraine hubka bombooyinka cluster taas oo qayb ka ahayd xudmooyinka gargaarka Mareykanka ee Ukraine isagoo ka digay inay horseedi karto dagaalkii saddexaad ee dunida Trump iyo bayaan uu soo saaray bishii Luulyo ku qoray Joe Biden waa inuusan ugu soo jeedin dagaalkii saddexaad ee dunida isagoo diraya hubka culus Ukraine waa inuu iska daayaa inuu isku dayo inuu soo afjaro dagaalkani iyo dhimashada naxdinta leh iyo burburinta ee uu ku taageerayo maamul aan karti lahayn tan iyo duulaanka militari ee Ruushka ee Ukraine ee bishii February 2022-kii Trump wuxuu si isdaba joog u diiday inuu ballan qaado taageerada Ukraine si cadi aqalka hoose ee Mareykanka iyo bishii May madaxweynihii hore ka leexiyey su'aalo la xidhiidha in hub iyo qalab uu siin doono Ukraine isagoo madaxweyne ah Trump iyo sidoo kale ku andacooday in dagaalkani weligiis uusan dhici lahayn haddii uu joogi lahaa xilka madaxtinimada ee Mareykanka isagoo ilaalinaya Ukraine isla markaasna 24 saac gudahooda uu ku dhex dhexaadin karo si loo soo afjaro